السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أبني دي سلام لما سيح بلا قلبي غفر الله حكا دي قد دعون سيدة قلسوا عطوا هرسيد فني ميديا هدي عطي دعوذان أقول عصوب اسلام مرهان تانا يتمر كي كور سيدة شانا كيغا سوب بوغة تفضل لاك شير سبسكرايب انت وكو قوا كيلي مادية بل ما سنت ساعي سوق روح بل الله وناك سيدة شانا كيغا قوحي لانتاي هون تيغو حروينا نكاها لنو برانج اسلام مرهان تانا مان تان واحد شدين برانج كيلي مانتو حكو سيبسي هين اسال عرب برواقة غلان شوي حمد قالي وسيد حي فنان اي مكان هل قيسلو قوحي راي اي واحد شري نين لهذا هكاس واستمر هانت انا كهلي حارد عديار وكسونا ايا وخو كدري اسوغو حارد كهلو سي وناكسن وغو حلو ايو هدان وخي سمي مغران سايي هدال دمي مغاسا كغا سو دحداي فنانتا مكي لي ويديس ويلها وسكن اتري ومغاسا تشيس تشيس يا هولها مغران ساي ولا قال فنانين تي حدنا ويريد مخي سامين مخي سامين وخرغود ويينا واي ان ارتا سروينا فلقينا ان كودا هدان لي سو سدوبادا دمانتيبا ان سلا سو ارغنا مره هوري ان فنانين تي لخري ارنتودا حيو كدبيسي ما دام ود فانكي اسكو تيين ee uu jeesay shuudiya hayd ee fanaaniinta la xiray ee xagee ku dambaysay xaaladooda kadib wuxuu yiri anagu wax la xireeba warka ma hayno saa warugeen hargeysaaba kunan magaalada hargeysa joogtaa bay fanaanka xanuusanaya dhaqtay yelawad ka horaysay ma kula xireed ka warhay wada misay sitanka ka taay misay waxa ka taay hawlo kam safici kala ana hadalka ta shaac ka qaad hadalka ma si guracan baad u leedahayo ma soo wada baxay magaasay ta soo wada bax way hadalka hadalka imka tii ma kalmadeeda atri dhawqayd wala qaadi karaya imka soodiga uu in ku ilaaha fanaaniinta Soomaaliye isku xiray yihiin fanaaniinta Soomaaliye waa fanaaniin isku tiirsan fanaaniinta Soomaaliye waa fanaaniin is jecel soodiga ugu laha ma saddexda fanaaniin la xiray ee magac iyo maamuska kule ee dhamaageyga Soomaaliye laga wada yaqaan ay leedahay xaligooda maana maqal magaasi sana waxa baan si wadno anagu fanaaniinta wax la xiray adeeg kama warhayno fanaanka la xiray waa tii buuq bixi jiray maxaa loo maqal Carab iyo waxaad leedahay lama xirin baro qalan jaarintaas xukuma jiraan badan walaalay waxaan leedahay xukaya ma ninka wariyaha wuxuu jiray xukuumadda Saal Carab iyo buuqa qashada toos buu sheegay magacantooda ilaa xilay wax wareeg ma haysid taas lagu wadaa hargeysa dhamaan ba magaas hargeysa lagu ogaan la xiray isla marhantaana jeerka loo taxaway sababta jeerka lagu taxaway wax kale ma isanahay ee Muqdisho tagan dadan hadii ay Muqdisho tagaa xarumkii ma isii soo guin wado ama wadan gaar ma isii tagin oo magaas dagaal ma isii soo guin ma hadal fanaani ma taa soo shihiday eeg waxay tagay wada Soomaaliyeed oo isla marhantaana ay rabeen inay magaas fankooda ay ku soo qanciyaan way fanaanka waa la taageeraa in dadka dowladda imka waxa ku xiriya fanaan hadii aad u baahan tahay fanaantu inuu joogan isla marhaatana aysan dhinac u bixin meelna u bixin meel la aadin diwaanada mushaar qora mushaar kooda siya mushaar marka bilaash u qoro siya hadii aan doonayn inay baxaan laakiin waa baxay way soo galiyaan waan xireyna sabab laan baan ku xireyna adiga waxa wax magaas lagu wanaagsiyay weeyaan waa fanaaniin meen qaam iyo magarnaan saayay sharaf ku leeyahay dhamaan magayga Soomaali adiga aad abaanka isku sheegayna in ma taa u hadasho waa hadal magaas lagu wanaagsana lagana qurux badan ama kale ee muxuu magaran saayay saamin u yeelan way muxuu saamin u yeelan way hargeysa dhan balagoogi maxkamad baa saamin balagoogi caan ku dhan balagoogi taaba markaa wagi markaa xagga ku maqan ma akhri uu kan baatay markaa saamin ka hada ka go qaadan karna fransiwon wad ogtahay ee fanaaniinta nim kala la xiray ee Soomaaliland ku xiranay xamar bay tageen heesay ka qaadeen ee dim hadii naas kaga tirsan maadaama fanaaniin fanaaniintu la wagi inaan xuduud lahayn hada bash ogi ina xabar tagen qaad galay wad ogtay baad suudiga igu leeb inaan xamar tagaan baa lagu xiray waxa way intaas xamar daan ugu fanaanka in lagu xiro sharciga dawladda u yaala way tahay horay waati lagu xiray imikan way ku xiray yadayna u taal anigu fariidana oran maayo ku hayaan oran maayo almiiniya dhaniga hada ka soo nifaanay wuxuu ku yaan oo fariin oran maayo soo baxana oran maayo magaraasay ku daayna oran maayo haysar oran maayo aasha waxa weeye aniga waxba igama gelin faham muhiimada iyo ujeedada uu isagu ugu jeedin kan aniga waxba yima geeyay waa fanaani Soomaaliyeed ama ahaada ama cirka ahaadan ama wadaadood ahaada ama waxay meesha doonaha haystaan arashin ninka hadalkiisa wuxuu ku soo koobay qofkii xamar aalay waa sharci uu yaalo dawladda okay waa sharci dawladda uu yaalay laakiin adiga hadalka kreeti kaga gudbunay waxa ay maaday fanaani yihiin iska mahantana dad aad si laafo taqaana yihiin iyaguna si laafo ku yaqaana si toosa ku yaqaana yihiin waxaad gashay waxaad gudaw yaqaana iyaguna waxay galay waxay gudaanba aad taqaana ay haayeen hal erayba kaga gudbunay oo ah dimaadeen walaalihiin magaalada Muqdisho tageen oo dadan gaar ahaan sayo dadkan la isku xiriyay qofka fanaanka Muqdisho tago ee kale hawsha hawl dawladda u taala weeyaan ee laakiin waxa la yahay uu fanaanta Soomaaliyeed ee yala cun qabtay inta suketa kaaga fleet inta dadba dhex jibaacay soo da sidii islaam magaran sayo urlaad jibiisanayso eriga suketa kaaga fudaa geelaga inaad taalo laakiin mid aqligii garashada in ku oranayni mata aqligii garashada lagu oranayni erigi xagee laga keenaya balaasiyo marka dadka isku day ee mihnadaahi way soo hadlaan qalad iyo sax oo de wixii qaladana way ka hortagaan waxaan saasa qalada wixii saxana waxaan saasa sax
adigu maxaad indhaha isaga tuuraysaa ishooga meebeerina saad u leeday hal la xirayo yaa la xirayo xamar bay tageen maxaad saw leeday waxa xarig bilaa saameynaniyo waxaan ku hadalaynaa anagu wax caadi ah oo weyno aanu arino lagu sameynayo xad gudub ah yaa hadda xarig baad iga ka maqlay ka war oo haa waan ugu in maxkamad la saaray xitaa ma ugu in fanaaninta maxkamad la hor keenay war ma ugu in marka fanaaniga maxa fanaaniga ku dhaxsan marka way gudoomiyood ku dhaxsan hadda idinku barnaamij ku aragtay meelaha ku aragtay wax marayo suudaayo waxaan kugu weeyay gudoomiye maxkamadana waa la keenay marka waxa ku leeyahay xukuumadda oo ku raacsan taadiga cadahaan iyo qofkii muqdisho tagay fanaan in xukuumadda xidho calo hanaaf qaadina kiis bay ku haysay dawladdu nimankan adii hadalka muhiimada ee weeyga hadalka lama gabado suudaada muhiimadeedii hadalkayga ninkooda oo suu gees ku saaray gees ku saaray gees ku saaray wax jeer barnaamij hor aan ka hadlay isagoo ku saabsan oo uu ka hadlay fanaankii magaraas Cabdi Diyaar Xanuusan iyo sida ay u caawiyeen kadib aanu rabay isla mar ahaantaa in video iyo muuqaalka ka baxo un baan hadda arko ma sii dhabay sa waxaan arkay uu ninkooda gala baji baxay la weydiinayo markaa waxaan is weydiiyay ninka in wuxuu yiri saddex qodob buu yiri hadalkayga soo dhaadaco ninka odaga saddex qodob buu kaga dhawaajiyay oo ahayd wuxuu xarigu saameyn u yeelay waa midda koowaad midda labaad wuxuu yiri maba ogi aadan hadda ka maqlay mid saaxiib maxay yaga fanaaninta ka dhex saaray saddexda qodobba waa saddex qodob oo aan rabnay inaan ku qaadno anaana ku sheegay sababta loogu qaadayo horta marka kale wuxuu maxay saameyn u yeelan waayey haddii intaan waan kaa jaay sanad sababtii saameyn u yeelan waayey adu maxaa saameyn u yeelan waayey wadiga hargeysa dhex taaganay markii oday yeel la qabsadooday la xiranay yaraaday in hebel geela la xiray in caashay wacyigelin baa la xiray in habeen ka wacyigelinayna muuse bixiya weyn asaas sameysa adigu yiraahdo adu maxaad taagu daw shaqay weyey tiiga marka leega fanaaninta saameyn ma laha anu hamida ku sheegaya hadda xamdaqaal waxaan ka sheegay waa dambi laakiin Saar Carab baan ku sheegaya ninka ayaa Saar Carab fanka wuxuu ka bilaabay magaalada Jigjiga waqtigii 2012-2013 ay ahayd waqtigii heesiisii lagu wada bartay waxay hees la yiraahdo Chocolatina uu soo qaaday kadib wuxuu sameeyay fankiisaakii uu ka soo amba qaaday kadib wuxuu yimid magaalada Hargeysa xidigaha geeska ayuu raacay show uu kula soo qaatay isagoo waqtigaa martay uu ahaa xidigaha geeska oo la saalax magaran sayay soo martay kumatay soo shawga ay xidigaa gees waqtigaadiga lagu ma aqoon ee taarabunka ku jirtay dadka leedahay waxay saameen xarigoodu yeelan waayeen adu waqtigaa isu geysay taarabunka ku jirtay hadii uu jiro xarash ama deeshay in ka dhaxay laba hawl xarash in kama dhaxay kala hadla xitaa ku jiray way aan soo daanacna barwaaqo qalanjo waqtigii ay haban ugaas wariyada leedahay haban ugaas oo ka hawl galjitay ESTF magaalada Jigjiga waqtigii ay wareysanaysay adigu ma jiri ku lagma aqoon ba wallahi baa ka tii billah in nooshayna jirtay caar arriga adduunka meelad kaga nooshay wallahi baa ka tii inay cidna ku aqoon waqtiga ay haban ugaas ay ku wareysaysay magaaladaasi Jigjiga ay soo qaad xubtii hadaan ahayn xantiina miyaan la maqan ay qaadisay magaalada saaye buuqa qalanjo adoo fanka kuma jiri waqtigii uu ka wareysanay uu kula hadlay jacaylka makaan dhaba ay lahaa adana uu ku mabeen ba ku sheegaya allahuna xarista wariyihii wariyeen qaaliga waqtigii uu wareysanay buuqa qalanjo adigu fanka kuma jirin cidda kuma yaqoon maxaa u leeyahay marka xaaligooda saameyn muu sameeyay adiga laftigaaga waa lagu daayidi karaa waa lagu googi karaa qofka biistoriigiisu xagaas ku qoray eeg anuu kuwa sii daadagaynin haddaan u baahnayna kuwa daadago akhiraan ku dhaadayn karay laakiin waana u baahnayna kuwa sii daadago bil shabadaan ku biiba sii fogaan karayo laakiin maaha inaad fanaanin xaqirto inaad fanaaniinta magaalada xaaligooda ku farxadana maaha adigu maa branchka oran ka haliyina kaga dhawaajini fanaaniintu waa walaalo arkona meena walaal ahayn sida qabiil mise sheekh qabiil baan u kacayna hadii nidaam garan saayay hadii aynu arrintan u sii guda galno ku sii dheeraan maya xalay asxaabta qalbiga furan leh kadiga daawan soo horseed film media Saalax Carab barwaaqo qalanjo xamdi qaali waa fanaaniin soomaaliyeed isla mar ahaantaana magaalada hargeysa garan saayay xamdi qaali fankiida magaalada hargeysa ka bilowday barwaaqo qalanjo sidoo kale magaalada hargeysa ka bilowday laakiin Saalax Carab magaalada Jigjiga ayuu fankiisa ka bilaabay xaggaas uu magaran saay carabaa galay uu hargeysa ku soo noqday imgal hargeysa fankiisa magaran saay ka bilaabay sidoo kale labadooda waxay ku jamka leedahay maxaad fanaaniin cid uga maqlay maxaa looga maqlay iyadu waxay ku jirtaa kooxda xidigaha geeska isaguna wuxuu ku jiray kooxda la yiraahdo hoobalada geyiga iyaduna waxay ku jirtaa kooxda la yiraahdo xidigaha geeska xamdi qaali koox kuma jirto ma huwayna koox ku jirteen kale inanta kuma dabaabi karo marka iyagu waa fanaaniin la wada yaqaan inaad tiraahdo
هرگونه نه وح مگران سایر ات کردی تو کیس بالوگهی حتی هن افقادن کیس بالوگهی دکیس که دولت سوم بندی کنن تا او هر دو طلا این هست که بیه کردی سه دوون کردی و فرمانت ولاره ای وان مگر حرقا نتیاد من وحمه یک حالا که ولاره خورشی لکن تی سی قبل گرشه دکور ادکور نه حالا کی دمی حق کامل فنا و چهار نیت بدال گرسو ات هرگونه که بروک توان عرب همه کو قادر های حضور نهایت با و نی حرقا و مقالین فنانی تلو ولک عای ای مقاله مقدسی این های و مقاله دست همایی دگان ما همین مقاله یهودی دکتو او ادال ولایه دگان هدی شعب کل سوق نعین این و ادال مقاله ها کتیگن نه تو وح خلا دم ایسه سامی فنانی تو ای مرکا آنو حق رب حیا ای کار فنی دو آنو حق رب حیا این دو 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 کلیه دو طلا آنو دو دو دیشه لگه دچی بینی نبا و حالا یه هم حرق علاقه فیفیو این مدت ولایه نه فنانی تا مگران سایه دستی این اصول دلیه نه فنانی تا اینو کامل این تصور کار فنایت با این هست به هست ولی وقتی را دا این بر عهده که هو آرن هکوی روح قبه ایری آن که اگر هدف فنت و فنت هدف فهمی نه وی قبه هی فهمی ادیا بر نیز سر مدام صاحب دقل بکفر الله حکایت که دامس و هست فنی میلیا لایک شیر سابسکرایب تا کوکو آنو مربوط به تاگن اینا برشته دوست تیمی حقوق با ما کاسو کرده ادمنی دیسرام استحیا و الله